kooxo hubaysan ayaa dil ka geystay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Cabdullaahi Tahliil Gacmo. Kooxo ku hubaysan bastoolada ayaa maanta gudaha suuqa weyn ee bakaaraha ku dilay wiil dhalinyaro ah, iyagoo markii dilka ay geysteen kadib ay goobta ka baxsadeen. Sida wararku ay sheegayaan, dilka ayaa si gaar uga dhacay meel ku dhow halka lagu iibiyo qalabka elektroniga qaybta loo yaqaano suuqa Cabdulshadaaye. Waxaana la sheegayaa in dhowr xabadood marxuumka looga dhuftay qaybta sare ee jirka. Qof ka mid ah dadkii ka agdhawaa halka ay toogashada ay ka dhacday ayaa sheegay in wiilka la dilay uu ka mid ahaa dhalinyarada suuqa Cabdulshadaayaha ku gada mobeelada cidiska ah, balse aysan garanaynin sababta ka dambeysa dilkiisa iyo waxa kale ee uu qaban jiray. Laba dhalinyaro ah oo la sheegay inay dhar shacab ah wateen ayaa dilka kadib goobta isaga baxsatay, iyagoo rasaas kor ugu riday dadkii halkaasi ku sugnaa, wuxuuna mar keliya suuqa mashquulka badan uu noqday meel hawanaysa oo lagu kala cararay. Ciidamada ammaanka ee saldhigga degmada Xulwadaag ayaa sida caadada ahayd bategay halka dilka uu ka dhacay, waxaana ay ka soo qaadeen meydka marxuumka iyagoo geeyay xarunta baarista dembiyada ee CID oo sawirana looga qaado meydadka dadka lagu dilo caasimadda Soomaaliya.